كلن كان لوغه هدليه حقيقينتا قوندada haweenka ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa ka soo qayb galay ururada haweenka degmada Cadaado iyo odayaasha dhaqanka iyadoo soo qaban qaabiyay ururka Sawali Sacdiye Muuse oo xubinka ururkan iyo qaar ka mid ah qayb galayaasha ayaa ugu horeen munaasabada ka hadlay shirkan waxaan qabnaa in aan ka hadalno qoondada haweenka hadda dadka aan ahay Somali Women Leadership Somali Women Leadership waxay ku soo noqnoqotay galmudu waxaan rabnaa in la cadeeyo koobtada haweenka ee leedahay 136 ka badan aniga magacaygu waa Fira Ahmed Maalin waxaan ahay hogeyaha dibshiisinta iyo amniga iyo dibshiinta ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed hadda arrintaas iyada aan ku soo noqday toobigeena maamul goboleedyada kale way soo xuleen haweenkii qoondadii ay ku lahaayeen bannaanka ay soo dhigeen waxaad moodaa inay ugu dambeeyaan maamul dowlad goboleedka galmudug waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka galmudug inay haweenka qoondadooda ay bannaanka dhigaan ay door muhiima ku leeyihiin daabagelinta min kor ilaa hoos baahidu bulshadu qabto maamul kobcin dhaqaale iyo horumar intaba waxay ku leeyihiin rutigood weyn haweenku laantoodna wax badan baa suura galay sida awgeed waxaan aadmaan jeedooyaa ogaasbabashir ahaan doorka haweenka ee soomaaliya moodda ee amnaca siyaasadda iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo deegaamada iyo nabadaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaa daahir faarax fiido wasiir ku xigeenka warfaafinta dawladda galmudug oo ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay ka maamul ahaan in ay xaqiijin doonaan qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda aan haweenkeenu awood buuxda ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo waliba aan maartay dhinaca nabadda iyo dhinaca samirka laga fiiriyo waxaan hubaa maanta hadda calaamada ka socota gaalka ayuu hadii ku baxdo intiina dad baxda inay joojin kartaa waxyaabaha qaladaadka ah ee ka dhex jira dhaqanka Soomaalida oo runtii aad moodo in haweenku waxyaabaha ay dhibsanayaan ay ka mid tahay waxaa ka mid ah runtii aanaba artay sax ahayn waxyaaba qaarkood aan u qalin ragu markay sheekaysanayaan sheekadooda ma dhegaysataan horta maxamuud cabdi diirshe warbaahinta qaranka Cadaado